magagay Ismail Isack Amin ali re sharif Ismail ali kase ilahi marshe jare argday ada hatta aladan bay do degna laakin bayrogay argday baadiyu meel misgal le raayal tum ya farsin jaro billawi tum ya farsin jare illa lihidun illi sin hatta jare argday ada yaan bayr bu jima wal kale on hor ku nooladi majarta shaqada may ba ka jeela ilaahay marsha jare aan sadaay dhirka aragdeeda dhiga iyo nay dhahankay ba may ba ka jare waan ka socday aragday ada ba dulku misgeedun iyo nay to arday nafaje iyo aragday caafimaad in aan hoogey aragdeeda isticmaalo aragdeeda dulku ilaahay aragdeeda isku qododo ilaahay marsha jare walaagi oo manfaad ay ka jare ilaahay marsha kullu baho digirta iyo galeeyta iyo ardayda murdada wal allo walaagi faa'iidada an qaba ilaahay imarshe jare misgeeda soo aragdeed i digirtaas i wali ilaahay imarshe jare aragdeed beerta soo korshay in ku baha ay aragdeed keed iyo ingeyn keedkaas ku bacda aragdeed xoolo iyo naytoy aragdeed aragdeed wali an madaaso fada ilaahay imarshe ya ka dibirade inta kaleena aragdeed wali banoolay ka faa'iido naga